musharaxa u taagan jagada madaxweyne ku xigeenka ee Soomaaliland ee xisbiga UXID ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay deegaanka ka tirsan gobolka Sool. Warkan laascaanood waxay nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey. Munaasibad ballaaran uu ka soo qayb galay murashaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka UXID ayaa xalay ka qabsoontay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay murashax iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga cadaalada iyo daryeelka UXID iyagoo si weyn u soo dhaweeyay murashaxaasi. Waxayna sheegeen taageerayaashani inuu yahay murashaxani kii ugu horeeyay ee isku soo taaga xil madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Axmed Muuse Abyan. Maanta waxaan u joogay rag labada xisbiga kale kaambeen u wada oo nin walba uu shir ku doonayo oo uu sharaxayo deeman galbeedka ka soo wada jeeda. Waxaan idin sheegay wasiir dowlad ka soo dhalataa waynu ku lahayn, waynu ku lahaan doonaa, laakiin tan maanta waxaan idin cadaynayaa haddaynu siino codkii iyo maxay xisbiga cadaalada iyo daryeelka inaynu anagu wasiirada dooranayn. Waxaan markaa digin baraarujin lahaa dhalinyaroy, waad ogtihiin oo dibadhaca deegaankana ka jira, waxaa ina dhigay maamulo ku hirgitamaya oo aan wax desaamayn aynu ugu samayn. Ma isku raacnaa inaynu madaxweynaheenna maanta is garab taagno oo si cadaacad isu garab taagno? War xisbiyada kale waxaynu ka dhaxlay waynu garaanaa, kulmiya wadada kulmiya waxaynu ka dhaxlay waynu garaanaa, waynu sognahay, waynu sognahay. Soomaaliland iyo waxa la yidhaahdo xisbiga kulmiya meesha ka dhaxlay wuxuunu ugu wadaana waa wasiir ee madaxweynaha aynu is garab taagno, aynuna taageerno cududeenna iyo caqligeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna waa aynu ku taageerno oran lahaa. Siyaasadda Soomaaliland gobollada tan gobolkan aynu joogno iyo gobollo badan uu ka mid yahay wax badan oo biyadiida kaga jiray, biyadiidku wuxuu ahaa wax layidhi nin hadhuub caana loogu shubay, dhiil caana loogu shubay, wuxuu dhammaana ma garto, wuxuu dhigana ma garto, oo waa wax ka qarsoon wax fara badan oo in badan maskaxdeenna ka buuxaysay in gobollada Sool ama gobollada Bari aysan helin wax la yidhaahdo saamiga qaybsanka siyaasadeed ee heer saraha ah mida oo deegaankiiya oo gobolkiiniya magaaladiiniya oo isagu codka idin weydiisanaya oon cid kale idin weydiinay aniga idisa insha allahu tacaala aniga ayaa jawaab u noqon doonaa wax badanaa is weydiinaysaan iyo dulfaadagaad ku jirtaan haddii ilaahay subxaana watacaala nala qabto. Waayo waxaan aaminsanahay anigu ma aaminsani oday kaaba qabiila iyo siyaasi daalay oo gaboobay in lagu taxo maamulka dowladnimo. Waxaan aaminsanahay dhallinyaradu inay yihiin dadka mudan inay isbeddel sameeyaan, inay maamulka iyo talada gacanta ku dhigaan, iyagaa ka daacadsan, iyagaa ka firfircoon, iyagaa ka dadaal badan, iyagaa ka aqoon badan hadda. Marka walaalayaal, haquusanina hana isdhiibina, mustaqbalku gacantiinu ku jiraa. Inaad meel fadhiisataan oo tidhaahdaan waxba isbedeli maayaan, waxba ku hagaagi maayaan, waxba ku hagaagi maayaan. Soo may odhan jirin islaamuhu wiilashooda ugu maama maali jirin xag la laaban xoolo kuma yimaadaan, wiilkii shaqaysan waaya ama wax qabsan waaya. Waxa weeyaan isbedelna wuxuu ku yimaadaa waa system aad leedihiin dhista, system anigu aan ka mid ahay, anigoo idin og duruuftiinna dareenkiinna waxaad tabanaysaan waxaad qabtaan systemkaa dhista. Waa Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.